xafladani oo ahayd mid si heersare la soo agaasimay isla markaana lagu taageerayo magacaabista Marwo Saamiyo Sheekh Cumar Xaaji Muuse ee iyadoo loo soo magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda ee musharaxa madaxweynenimada xisbiga UCID iyadoo uu soo magacaabay musharaxa madaxweynenimo ee u tartamaya xisbigaasi UCID Jamaal Cali Xuseen. xafladdaasi waxaa goobjoog ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee taageersan xisbiga UCID iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo casuumay qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada kala duwan ee Somaliland. guud ahaan xubnihii halkaasi ka hadlay ee iyagu bogaadinaya xilka loo magacaabay Marwo Saamiyo waxa ay u dhacaysaa sida tan على مسارك سامية شيخ موسى أنو كا همبليينينا xilka cusub ee loo magacaabay kuna faraxsan waxaanu u sheegnaa xukuumadda iyo dadka talada wadanka hadda haya Somaliland in lagu daydo Jamaal Cali Xuseen sida wanaagsan uu Saamiye xilka ugu soo magacaabay. waxaan maanta xafladan aan iskugu nimid u hambalyeynaa walaasheen Saamiye Xaaji Muuse oo ah la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen ee mustaqbalka. waxaanu leenahay walaasheen hambalyo. بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا فوسي اسمي أحمد كنا صعدا حسبي وضني waxaan ku soo dhaweynaa halkan barnaamijka Sheekh Cumar xilka cusub ee loo magacaabay. kulankaasi waxa ka qayb galay haweeney u dhalatay wadanka Finland Mirka Vainike waxayna ay ka mid tahay xisbiga dimuqraadiga ee SDP. I hope we have a nice party today because we have so many good reasons to have a good party today. I'm so happy that you became an advisor for Jamal Ali Hussein. And I want to say congratulations and good luck for your next elections. And I hope you will win the part. waxaan doonaa halkan inaan uga hambalyeeyno walaasheen Saamiya oo xilalkii hore ee loo idmaday ku guuleysatay. waxaan rajeynayaa ka cusub ee loo idmaday inay si leeg ugu guuleysan doonto. waxaan leeyahay Saamiya hambalyo walaal. waxaan caawa halkan isugu nimi xafladda sharafta leh على مسارك سامية عمر حاجي موسى لو مقعابي حلقة لتليها مدحوينها الرماه دي بدأ حسب قوعد وحانو إلهي كبرينا سيدي أول عادة واحد إن هاوشا سيدي أول بهولي هورا وقصوا بحدي إنا وقبحدو آد بانا نقول فرح سنة. السلام عليكم. السلام عليكم. وحنا كروهم بريين يا سامية وحنا لنا هورا حلف في عم سوق بطي إلهي كنا كوجو ليسيو. waxaanu caawa halkan isugu nimay inaynu ku soo dhaweyno walaasheen xilka cusub ee loo doortay. waxaanu ilaahay uga rajeynaynaa uga bareynaa inuu ilaahay fududeeyo. waxaanu ku leenahay Saamiya ku soo dhawow xilka cusub. waxaanu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Saamiya. waxaanu ku soo dhaweynaynaa xilka cusub ee loo magacaabay. dhinaca kale Marwo Saamiyo intii xilkaasi loo soo magacaabay waxay kulamo caalami ah la qaadatay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka wadanka Finland Eero Heinäluoma iyo madax kale oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee wadanka Finland oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano SDP Reijo Paananen iyo Mirka Vainike iyadoo madaxdaasi kala hadashay qadiyadda Somaliland waxayna madaxdaasi u ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan xisbiga ay wakiilka uga tahay arrimaha dibadda Marwo Saamiyo ee UCID. haddaba maxaa ka mid ahaa hadaladii ay ka jeedisay kulankaasi lagu maamuusay Marwo Saamiyo. waxa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaya magaca hoggaanka xisbiga UCID. waxaanan idin leeyahay dhammaan Allah idin sharfo sida aad noo sharafteen. waxaan ku faraxsanahay xilkan cusub ee la igmaday la taliyaha musharaxa madaxweyne arrimaha dibadda ee xisbiga UCID. xisbiga UCID waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waana xisbiga dhalinyarada maanta aan u wada aragno inuu badbaadin doono future-ka Somaliland. waxaanan dhammaan ku dhiirigelinayaa shacabka Somaliland inay si sharaf leh uga qayb galaan diiwaangelinta maanta ka socota Somaliland. mar kalena waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabteeda qaaliga ee caawa meeshan igu soo sharaftay ee wada timi rag iyo dumar. waxaan idin leeyahay soo dhawaada waana wada mahadsantihiin.
si kastaba ha ahaatee marwo saamiyo sheekh cumar ayaa waxa ay bulshada reer somalilan ka codsatay inay codkooda siiyaan musharaxa u tartamaya xisbiga UCID jamaal cali xuseen maxamed bashiir oo maxameda Helsinki Finland.